بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وبعد، إله بمهاد سكره سبحانه وتعالى. وحان هلكان إن شاء الله تعالى ربنا إنا كلا ودابنا بلشدا أرمها الدون كدن كجرة عليسك عالم كدن كجرة عليسك دلك كجرة صوماليا يكون سابسا حنوندا إلهي سبحانه وتعالى ويديسنا إنه نقد القاضي. waxaan rabaa inaan xasuusiyo marka hore axbaabta nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini waalmu'minati fii nafsihi wawaladihi wamaalihi xataa yalqa allaha tacaala wamaa calayhi khatii'a. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo daynayaa addoonka muslimka ah ee mu'minka ah iyo gabadha mu'minadda ah balaayooyin iyo culaysyo tiro badan ayaa ilaahay ku soo daynaya. xagga maalka ayaa culayska laga saarayaa, nafta culayska laga saarayaa, awlaadda culayska laga saaraya, xataa yalqa allaha tacaala ilaa ilaahay uu kala kulma subxaanahu wa tacaala oo ilaahay qofka uu u laabto wamaa calayhi khatii'a asagoo wax gafa iyo wax eeda aysan saarayn. haddii qofku marka uusan muslim ahayn ama muumin ahayn, ciqaabta iyo culayska ku dhacaya waxay ugu dhacayaan waxaa weeye inuu isgarowsado oo ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabto oo hanuunka iyo khayrka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la doonayo uu qaato. waxaan ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala dalka iyo dadka inuu ilaahay noo badbaadiyo, culayska naga qaado, xanuunada naga qaado. ilaahay baan subxaanahu wa tacaala mar walba ka hoosgelaynaa, waana qaadanaynaa wixii talooyina ee ku saabsan arrimaha ay nagala hadli doonaan insha allahu tacaala culimmada iga dambaysa. aad baa umahadsantihiin, baaraka allahu fiikum. بسم الله الرحمن الرحيم. aad ayuu u mahadsan yahay sheekh nuur cabdiqani noo soo jeediyey maaragtay waanadaas iyo maaragtay dardaarankaas rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. aad waxaan u xoojinaynaa haddaan nahay dhalinyarada maaragtay arrimahaas talooyinka uu soo jeediyey iyo maaragtay bahda caafimaadka in loo dhaga nuglaado ee talooyinka ay soo jeedinayaan. sababtoo ammaanto kale waxaa looga dambaynaya hawshan waxa weeye waa ayaga khibrad u leh, ayaga ilaahay dukuusuma ogol yahay maaragtay aqoon u leh. marka waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala bulshada soomaaliyeed in maaragtay ay si maaragtay mug leh uga qayb qaataan oo maaragtay dardaarankaas iyo maaragtay caafimaadka la ilaalinayo maaragtay ay si mug leh uga qayb qaataan. aad waxaan leeyahay insha allahu tacaala bulshada soomaaliyeed ha loo dhaga nuglaado. inta badan soomaalidu waxaad moodaa inay waxyaabaha loo sheegay dayalsadaan, marka waxaan leeyahay loo dhaga nuglaado. إن شاء الله تعالى إلهنا وحكي رجينا عافمات إنه أمة الصوماليات وصيو لبعض القفة الصومالية كريوتنا إلهي هون حريستو شان لا تنك هذا مارت مع اللحن وصلنا إلهي سبحانه وتعالى يعني عافمات دق هسيو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waxaan la wadaagayaa baaq ay soo jeediyeen culimada gobolka. ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ilaahay dibaha iyo culayska jira uu inaga dulqaado. waxaan kaloo idiin dardaarmaynaa inaad dhegaysataan waxyaabaha ka hortagga ah. sidaynu ognahay asbaab baa jirta, xaqiiqada ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku shuqul leh, laakiin asbaab baa jirta. نبى نبي النبي من عليه الصلاة والسلام وبه رسول الله يقدر دار وبه نبي عرون لا تقطب بها عرون، يعني كهرتك ويان هدي وقف حناقه وعراضه وحو صواها يا وح ونا انتو مير كيسو جوجا كسور بين مركا وحن ربنا هنا كهرتك بالا سمينا هي شريعتنا ديننا الاسلام كنا اوقشهي واحد لنا ما هن واحد عادي waxaan rabnaa in loo dhaga nuglaado. waxaan kaloo halkaan aan ammaan uga soo jeedinaynaa madaxweynaha Puntland khayr Allah siiyo oo xalay aanu dhageysanay kala bixin iyo wax bulshadu aad ugu bogtay uu soo jeediyey oo ahayd in dadka ay xilligan hadda culaysyadu jiraan loo naxariisto oo culimadu u naxariisato oo ganacsatada u naxariisato oo mas'uuliyiinta u naxariistaan. taladaas aad baan ugu soo dhaweynaynaa. waxaana leenahay ficil ha lagu daro insha allah. madaxweynaha iyo dowladda baan ka codsanaynaa. dhammaantiin waa mahadsantihin. asalaamu calaykum. ugu dambeyntii allah idin barakeeyo. sida culimmadu ay tilmaameen waa inaan dhammaanteen u dhaga nuglaano
talooyinka caafimaadka waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ilaahay xanuun ma soo dejiyo ilaa daw uu soo dejiyaa dawadaas binu aadamka mid ay garanayaan iyo mid aysan garanayn oo dib ay ka helayaan intaba waa isugu jirtaa waxaa dhacday xilliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu wuxuu ka sheekeeyey qofka hadduu hurdo ka soo kaco subixii in uusan gacmihiisa uusan gelin weelka afka bannaan ee biyaha ku jira uu ka nahiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam kadib ayaa waxaa arrintaas ka soo horjeedsaday nin waliba nabigu u cilayay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam waxaa laga yaabaa qofka inuusan war ka hayn gacantiisu xalay meeshay bariday mid baa wuxuu yidhi marka seebaan u ogeyn gacantaydu meeshay bariday ama ay taallay xalay ambiyada in laga hor yimaado waxyaalaha eedda aweye ilaahay subxaanahu watacaala jawaab deg dega ayuu ka bixiyey wuxuu soo toosay habeenkii dambe isagoo gacantiisa ay ku jirto duburtiisa ama dabadiisa ay ku jirto waa in la qaato marka talooyinka ku saabsan nadaafadda waa in la qaato talooyinka diinteenna iyo shareecadeenna ayna siinayso allah idin barakeeyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu